shirkan oo ahaa mid lagu aasaasay gudiga la talinta amniga heer deegaan ee commissionka booliska deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsamay hoolka shirarka sayid maxamed abdullahi xasan ee magaalada jigjiga gudigaasi oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan la talinta amniga iyo xasiloonida deegaanka Soomaalida waxaana ugu horeyn shirkaasi ka hadlay commissionerka booliska deegaanka Soomaalida mudane maxamed cali xasan si loo xoojiyo nabadgelyada iyo horumarka iyo maamulka suuban waxa la aasaasay gudiga kala gadisan oo la shaqeysa hay'adaha amniga si loo taabagaliyo xasiloonaanta iyo nabadgelyada dalkeena guud ahaan iyo deegaankeena siyaasadaha sidaa hawlaha loo sii dardargeliyo ama loo sii xoojiyo gudiyadani waxay la shaqeynayaan hay'adaha amniga ay markasta la talinayaan noqonayaan gaar ahaan gudiga la talinta madaxa bannaan iyo isku xidhka booliska iyo bulshada in la sii dardargeliyo isla markaana la sii xoojiyo si badqabka hantida shacabka iyo naftooda loo ilaaliyo waxaad ogsoon tihiin in dembiga aan laga hortagi karin haddii ayna bulshada hay'adaha amniga gaar ahaan booliska ayna la shaqeynaynin wax dembi oo laga hortagi karaa ma jiro booliska keligii hadduu wareega habeen iyo maalin hadduu shaqeeyo maalin iyo habeenba dambiga kama hortagi karo bulshada haddayna gacan siinaynin wixii faasiilita adeega ayna siinaynin wixii xooga ayna ka helaynin bulshada wax ay nabadgelyo ka shaqeyn karaan ma jirto booliska waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida haddaba si nabadgelyada aynu haysano ay usii waarto ma jirta ay u noqoto oo aynu ku ammaananahay maanta dowladda deegaanka dowladda Itoobiya goobta keliya ee nabadgelya ee xasiloon ee aan cidna lagu takoorin ee bulshooyinka iyo qoomiyadaha Itoobiya ay si siman ugu wada nool yihiin deegaankeenna weeye si taa aynu usii adkayna marka nabaddeenna gudaha iyo dibadda iyo dariskeennana aynu usii adkayno waxaa loo baahan yahay in cid walba qof walba uu nabaddan iyo xoojinteeda uu xilgaara iska saaro gudiyada la talinta madaxa bannaan waxaa loo sameeyey in ay bulshadii matalaan booliska ay wax kala qabtaan hay-adaha nabadgelyada wax kala qabtaan ay ka soo digaan waxyaalaha nabadgelyo darrayn ku keeni kara oo dhan faldambideedada dhacaya inay ka soo digaan mid dibadeed iyo mid gudaha ah waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay garaad kulmiye garaad maxamed garaad dool oo ka mid ah wax garadka deegaanka Soomaalida inu ognahay booliisku wadooyinka ayuu taagan yahay ee meelihii looga yeedho guryaha falalka dembiga lagu sameynayo cidda joogta waa bulshada say isku bedelaysa dabeecadaha nabadgelyada loo ilaalinayo nabaddiidka ama kuwa wax inay arqaladeeyaan doonayaan guri bay ku sameeyaan shaarac lama yimaadaan anigu sidaan qabo waxaa loogu baahday in aynu la talino booliiska waxa weeye dabeecadaha isbedbedelaya ee dembiiluhu samaynayo maalinka tusaale ahaan la yidhaahdo magaaladii waa la baadhayaa ninka tuuga ama ninka inuu wax sameeyo doonayo ma soo baxayo waxaan u baahanahay marka bulshadeennu in booliiska aynu la shaqeyno nabadgelyadu innagay dan inoo tahay ninna qori iyo dhibaato lama soo aadayo booliis wuxuu la soo aadaya hadday tuugnimo tahayna waa shacab hadday dhibaatayn kale tahayna waa shacab hadday isku dhac tahayna waa shacab shacabku inuu nabadgelyada ka qayb qaato waa muhiim ugu dambeyntiina waxaa lagu dhawaaqishay 20 xubnood ee lagu doortay shirka gudigan ayaana loo dhaadhicin doonaa gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida sidaan cabdixarago wararka telefishinka Star jigjiga xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga korey waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab
adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahab shield bank international ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahab Shield Group